السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولكن محمد علي ملل بوجهتان سودة وادا يوتيوب كي واسكال كعون ويدين كالكعية أو سبسكرايب سارة وحال ربا وحيرنا اللو ذا قبل حالة دي وقدم بيساي مقالة ذاك اسمايو عبسي سوو وجه هذي كوحي على سوش غيستياشا أحمد مدوبي دبد اللي فيدي دولة كينيا wararka caawa naga soo gaaray magaalada Ismaayo ayaa waxay sheegayaan in dhamaan hubkii la xaraashay oo ay milisiyaadka hubkoodi gadanayaan ay cid galayaan qarkood Nairobi diyaarad u raaciyaan qarkood baawra bataqaana looriyada ku dhumanayaan sidoo kale nimankii qaqliyaasha Ahmed Madobe barbagaandada u sameen jiray ayaa dhaqaalihii la siin jiray ka go'een oo kamid ahaa Abu Andirane oo aad ogeydeen in bataqaana dhibaatooyinka meesha ka geystay iyo oohinta iyo calaacal ka socday oo aad arkaysan xamar inuu iska dhiibiyo naf ee hayso waxaan rabaa shacabiga Soomaaliyeed in la wadaago maanta halkaa waxa ka socdo magaalada Kismaayo waa lagu kala cararay waxba ma dhex yaalaan hubkii waa la xaraashayaa dhaqaale ma jiro dakadii kuma filno tobanaan kun oo qof ayaa iskugu tagto ciidan iyo shaqaaqle iyo mataqaana dilaaliin iyo mallaaliin ah halkaasuu xaalku marayaa Abu Andirana waxa uu jeedan xaalad meesha xaaladiisa ay maraysay markay dadku waxba ay isku keenin oo ay dadku ay isku keenin mabda iyo sharaf iyo dowladnimo iyo qadiyad jirtay u dhimanayaan aysan isku keenin oo ay cunno isku keentay intay wada joogayaan way yartahay dhamaan Ahmed Madobe iyo gruubkii la joogay waxa isku keentay mataqaana wax la yiraahdo cunno iyo dhadhamay raacway ahaayeen markay dhadhamada ka waayeen waa kuwa isdhiibay oo kala cararayo waxaan ogsoonahay sidoo kale agaasimayaashii Ahmed Madobe uu shaqayn jiray dhan xamarna iska dhiibeen waxaan ogsoonahay kuwii xildhibaanada sheegay inay qaarkood gobollada u kala carareen markay waxay cunaan waayeen hoteelada lagu yeeshay waxaan leenahay halkaa guul baa kasoo socota iyo gobonimo shacabiga sharafta badan lahayd Soomaaliyeed ee reer Jubbaland culayskii baa Alle inka dulqaadaya oo dadkan hoganta isa saarnaa ee tuugta iyo dalaalinta iyo mallaalinta meesha way ka baxayaan ciidamadan hubkoodii way xaraashanayaan oo waxay raacayaan looriyada sokorta qaada ee xagardheer u aado waxaan leenahay ciidamadu hays dejiyaan war hubka dowladda iskala haya intaasaad samraysteen 8 sano bilaa xuquuq iyo bilaa mishaar ahaydan maanta ay dowladda kaabiga in ku hayso maanta taliyihiinni kaabiga in ku hayo maanta dowladdiinni in ku dhowdahay maanta xaaladiina meel fiican ay marayso maanta dalkiinnii iyo mataqaana la xoreynayo maanta saraakiishiina ciidanka ay soo socdaan oo kaabiga in ku hayo waxaan leenahay hasugu waayina hubka xaraashina waayo waa hanti qaran adinku waxaad tihiin dadkii naftooda oo mataqaana u hibeeyey qarankan inay badbaadiyaan insha allah waa la soo gaari karaa waa la soo gaari doonaa wax kasta oo dulmi ku waxaysan wax kasta oo xaq darro ku waxaysan wax kasta oo dulmi lagu waxaya saasay u dhumaan saasay u kala cararaan maantana cabsidaas axmed u xilay soo wajahday ciidan ma hayo tol ma hayo dhaqaale ma hayo halkaasuu maanta dhex taagan yahay waad arkaysay Abu Andirane hadduu cunno haysto wuu joogi lahaa Abu Andirane hadduu cunno haysto wuu joogi lahaa wuxuu soo cararay waa gaajaa meesha ku qabatay Ahmed Madobe shaxaad guriga karaa lagu yeeshay biilkii gabadhii uu guursaday waayay markuu Ahmed Madobe aadana madaxtooyada laga soo celiyay shacabiga Soomaalidu marka wax kasta oo dad aan mabaadiidooda cunno tahay oo waxay cunaan iyo waxay laqaan isu keenay saasaa u dabayn doonta adduunyada meel walba la joogo marka waxaan leenahay annaga mabda'eennu waa mabda' wuxuu ku salaysan yahay qarannimo mabda'eennu wuxuu ku salaysan yahay dowladnimo mabda'eennu wuxuu ku salaysan yahay in qarankan la badbaadiyo oo laga dulqaado culayska saaran oo gumaysaha laga qaado oo dadkan khayraadkooda loo soo saaro oo ay dadka amniga amaana helaan ba annaga mabda'an u dirreyna ku kalsoon yahay mataqaana ku salaysan yahay mabda' cunno maahan mabda' dhadhamo raac maahan mabda' dad kale u shaqeynaya maahan mabda' dowlado kale soo dirsadeen maahan waa mabda' wadaniyadeed oo dalkeenii lagu samata bixinayaan u taaganahay wixii dulmi iyo dhibaato isku qaraabsadayle iskugu yimidne oo nacfi iskugu yimidne hadda maalintu nacfisiga dhammaado waa kala tagayaan waad arkaysaan videogii ninka la yidhaah maxay ahayta waa dhiirane oo ahaa in baawurtii qalalan ee dekadda sii gelisa wax laga soo qaado aysan jirin ganacsatadu waxoodii ay mataqaana dhaqaalahoodii ay xayirteen barkee meesha laiskuma hubo 8 sano axmed oo dhamaatay kala wareeg baa dhacayo marka ganacsatada nin walba waxay si u haysta oo dollar ha waa cadaysta gacanta ku haystaa wuxuuna sugayaa dowladnimo iyo isbeddel meesha ka dhaco markaas ayaa waxoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ganacsigooda dadku ay bilaaban doonaan waxaan leenahay insha allahu waan ku soo socnaa foodaan ku soo haynaa
maalmaha insha allah waa inooga keen dabanaa ku imaanayno intaas siyaax xakameeya ciidanka waxaan leenahay ciidanka warqoryaha naga iibinna warqoryaha gadinna warqoryaha cadow gacanta u gelinna warqoryaha laynkugu yimaado dowladda waxaan kala hadli doonaa wax alla wixii xaquuqaha in ka maqnaa wixii xaquuqaha in ka maqnaa sideeda sanaa dowladda insiinaysa insha allah waxay karaankeeda waayo askari kasta ee xoogga dalka ee qori wata ee naftiisa ummadda u hibeeyey xaquuq buu qarankan ku leeyahay dalkana ku leeyahay waa in marka waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad isu xakamaysaan adkaysataan nafta isku celisaan dhiman maysaan maalmaha idin haray weeg baa inkaga haray aad ku noqon doontaan askar qaran aad ku noqon doontaan askar dowladeed xaquuq leh dhimasho leh dhaawac leh fasax leh xaquuq leh oo sida adduunka ciidamadooda ay yihiin aad ahaan doontaan biidnillahi kariim annaga waxaan u taagannahay marka wiilashaba wiilashadii baa tihiin gacan qaldan baa in ku adeegatay insha allahu gacantii dowladda federaalka soomaaliyaad soo geli doontaan insha allahu wax walboo dulmi iyo bukli iyo xaaraan ku dhisanna saasay u burburaan oo loogu kala cararaa waxaan leenahay wiilasha baabuurta noo haya sidoo kale wararka aan hayna wararka aan helayna waxay noo sheegayaan baabuurtii cabdibaliyaasha ahaa ay dowladda federaalka soomaaliya iyo imaaraadka ugu deeqeen furayaashoodao dhan axmed boorsada ku wataa ugu barkaday wuxuu isku aamini waa wiilashii wuxuu isku aamini waa darawalintii wuxuu isku aamini waa gaandhareedii baabuurtii waxay ku baakimayhiin geerashadii madaxtooyada iyo xerooyinkii way ku baakimayhiin ool furayaashood dhan boorso ku wataa madax u saarta oo mataqaanaa barkinta hoosteeda gushta marka qof askarigii asaga u shaqaynayay u adeegsanayay ee difaacayaba ku kalsoonaan waayey ma dal buu maamuli karaa ma dad buu maamuli karaa halkaasaan maanta maraysaa meesha jubbaland halkaasay maraysaa waxaan leenahay shacbiga isdajiya dowladdiina waa idin soo gaaraysaa waana ku soo soconnaa biidnillaahi kariim taliyihii qaybta jeneraal bagmadowa insha allahu maalmaha soo socda idin soo gaari doono ciidamadiina xoogga dalka soomaaliya idin soo gaari doono lambaraa laydin samayn doonaa tababaraa laydin furi doonaa waa laydin hagaajin doonaa waa laydin qaramayn doonaa ciidan qaran baad noqon doontaan biidnillaahi kariim guul iyo gobonnimaan leh reer jubbaland hays dejiyaal adkaysta waxaan bil dhamayn baa inkaga dhiman xorriyaddiinnii aa intaa usoo halgamayseen iyo inaad sharaf ku noolaataan iyo in la helo jubbaland la wada leeyahay oo ay soomaalidu wada leedahay oo aan garowe laga xukumin oo aan nairobi laga xukumin oo wajeer laga xukumin ee gaarise laga xukumin iyo jigjigo mid dadka reer jubbaland ayaga ay samaystaan baynu rabnaa oo aan u halgamayna insha allahu maanta aynu taagannahay maalmaa ka haray guul iyo gobonnimo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh